wadankiisa ugu sarreeyay burbur xoogli uu soo wajahay kadib markii dowladda Soomaaliya ka itaal runatay. Waxaana yimid in qaar ka tirsan hogaamiyaashoodii ay usoo kala cararaan goobaha dowladda ay ka taliso, sida wadaadkii Xasan Daahir Aweys oo maamulka Xiiniinixe markii hore isku soo dhiibay kadibna odayaal ay soo qaadeen oo magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, sida la sheegay qaab wada hadal u ahaa, kabacdina wixii dhacwaa la ogaa. Odaygaas Xasan Daahir Aweys ee kasoo fakaday Al-Shabaab, qaabka dowladda ay ula dhaqantay dad badan ayaa waxay leeyihiin qaab wanaagsan maahayn, oo haddii dowladdu ninkaasay si wanaagsan ula dhaqmi lahayd waxaa dhici lahaa in dad kale oo ka tirsan ugu Al-Shabaab ay kasoo carar lahayen oo dowladda isku soo dhiibi lahaayeen. Idinka sidee in la muuqataa? Ma qaab wanaagsan aad ula dhaqanteen? Ma qaabki sharciga ah ula dhaqanteen Xasan Daahir Aweys? Mase dadka sida ay sheegayaan wax ka jiraan oo qalada gasheena jira? Runtii laba arrinba ayaa u baahan in maaragtay kayskaas marka laga hadlayo la wajaho. Waa mid odayaashii dhaqanka, odayaashii isu xil saaray ee keenay Muqdisho yimid, iyo falkii dhacayna waa fal dowladdu ay raaligelina ka bixisay, odayaashiina kala xaajootay. Laakiin midda ugu muhiimsana waxay ahayd dowladdu marnaba Xasan Sheekh Daahir oo kale inuu yimaado oo shacabkii dhexgalo marnaba macquul maheen, mana soo roobin. Dowladnimadu waxay ku jirtaa in qof kasta lala xisaabtamo, in muxuu ahaa si dowladnimo ah loo dhaqmo. Weli dowladdu waxay aaminsan tahay in Xasan Daahir Aweys shaqsi ahaan iyo beesha iyo shacabka Soomaaliyeed inay faa'iido ugu jirtay in gacanta dowladda uu ku jiro meel ammaana oo isaga xitaa aysan dhib soo gaari karin. Dowladduna mas-uuliyadda waxaa ka saaran inay si wanaagsan ula dhaqanto inta proceskiisu ka dhammaanayo. Haddana waxaa socota process-kaas dowladduna dhammaan optionska jiro dhan miiskay wada saaran yihiin. Marka allaala markuu proceskaas soo dhammaadana kulley waxay noqonataa mid muxuu ahaa ku dhammaada si dowladdii, shacabkii iyo caalamkaba u wada danaynaya, oo aysan noqonin maaragtay arrin haddana laga sii shalaayo. Anaga ujeedadu waxay tahay mas-uuliyad baana saaran dowlad baanahay, shacabku naga saaran yahay. Marka in talaabta dowladnimadana ay socoto marna lagu adkaysto aad bay mas-uuliyad ugu jirtaa. Mar waxaan is leenahay arrintaas iyada way soo dhammaan doontaa, processkeedana waa socdaa. Waa garta Muqdisho aan usoo laabano, siyaasiyiin ay ka mid yihiin musharixiin hore ugu soo tartamay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, ugu horeyn magaalada Muqdisho ay ahayd cadaalad inay ka fasho. Cadaaladii magaalada Muqdisho laga waayana dalka intiisa kale inaan laga helin. Sida magaalada Muqdisho marka la leeyahay kale iyo madaxtooyada, waxaa leeyahay madaxtooyada waxaa joogo dadka ka shaqeeya dhan waa hal qabiil oo madaxweynaha isku jifan yihiin. Sidoo kale magaalada Muqdisho maareeyaha dekedda, maareeyaha eleboorka, gudoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho kulli waxaa la yiri waa dad isku dhinac kasoo wada jeeda. Arrimahaas oo dhan markay isbiibiirsadaana waxay noqonaysaa wax dadkii oo dhan ay su-aal iska weydiiyaan. Maxaa uga jawaabaysaa maadaama fahinka dowladda aad tahay oo adiga laftirkaaga dadka laga eedeynaya inaad ka mid tahay macquulada? Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii horta waxaa wanaagsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan oo madaxweyne u yahay. Habka Soomaaliya awood qaybsigan waa habka dhammaan labada gole oo ah goleyaasha ugu sarreeya go-aanada gaara Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan waa ka wada muuqataa. Golihii baarlamaanka ha noqoto, golihii wasiirada ha noqoto, muxuu ahaa marka dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhanna matalaysa. Taas horta waa mid meel taalla. Arrimahan eedeymahan iyo fadhigudurarkan runtii ma qabayna yihiin madaxtooyada soo qaadatay. Madaxtooyada mas-uulka ugu sarreeya oo wasiir dowlaha ah waa Faarax Cabdiqaadir. Madaxweynaha isku beel maaha, waa beel Soomaaliyeed ka tirsan yahay. Isagaa mas-uulka ah, madaxtooyadao dhanna maaragtay maamula. Shaqaalaha madaxtooyadana dad boqol kor u dhaafay ayaa ka shaqeeya, Soomaaliya oo dhanna ka kooban. Imaaw Baritool waad arkaysaa. Afhayeenka dowladdu kuma imaan beele, wuxuu ku yimid professionkiisa. Dowlada ka horeysan oo lasoo shaqeeyey oo mas-uuliyiin kaloo kala duwan. Marka qofka iyo professionkiisii haddana beeshaas ka tirsan yahay, runtii waxaan qabaa inay tahay mid aan qabanin.
golihi wasiirada aad la socotid waa dad dhammaystiran oo soomaaliya dhanka kooban. Marmar baa beela ka mid a yiraahdaa annaga golihi wasiiradana looguma jiro oo buuq dhankaas uu jira. Marka arrintan soomaalida meelay ku dhammaanaysa ma lehe, dowladdan waa dowlad soomaaliyeed, waxay u socotana waxay tahay in waddankan la gaarsiiyo one man one vote. Beri Muqdisho one man one vote hadday ka dhacdo yaa eeda la siinaya haddana, weli dad unbaa sii qeylinaya. Marka arrinta tan maamulada ka sheekaysay oo gobolkana runtii waa mas-uuliyiin horeyna u jiray dowladdana ka horreeyey, horeyna maaragtay u socday. Laakiin adigu waxaa sheegtay maareeyaha iyo sheegtay laan ku-xigeenadoodii imaadan sheegin oo beelo kala duwana. Muqdisho waa meesha keliya dhammaan 275 xildhibaan ay joogaan, dhammaan golihii wasiirada iyo shaqaalihii dowladda dhan wada joogaan. Waa goobta keliya dekedda Muqdisho iyo airbootku lacagta keliya ee dowladdu ay isticmaasho ay tahay. Dekedo kale iyo airbootyo kalaa jiro lacagahoodii dowladdiina ma isticmaasho. Marka Muqdisho in lagu ammaanay ahayd inay dowladdii federaalkana gundhig u tahay, hay-adihii kaabaheeda dhaqaalahana ay maaragtay dowladdii federaalka ay ku baxaan iyo Soomaaliya oo dhan muxuu ahaa. Laakiin arrinta tan ah one man one vote inay noqoto waa tan hadda qorshaha maamulada gobollada loo sameynayo, ay dadka soo dooranayaan golihii deegaanka, kadibna uu noqon doonto wax doorasho ku yimid oo aan haba yaraatee baal iyo ku imaan. Waan gartay dabcan Soomaaliya oo xilligan joogta ururkii Al-Shabaab uu dhinac ka dagaalamayo, dadka aan waxba galabsan la laynayo, qofkii sheegta magac dowladnimo ama shaqaale dowladeed noqdana si fudud lagu dilayo ama si fududba lagu gaalaysiinayo, inuu qof usoo dhiirada inuu xil ka qabta haddana ka shaqeeyo oo arrin aada u dhib badan, mas-uuliyad weyn aad qaadeen, wax badan oo aad qabateenna waa ay jirtaan. Laakiin maadaama fahinka dowladda aad tahay, waxaan kaa rabaa dowladda Soomaaliya waxa ay jirtaa sanad iyo weliba wax raacay maalmo ama muddada sanadka dowladdu ay jirtay, waxqabadka ugu ballaaran ee aad ku faani kartaan oo ilaa haatan aad qabateen maxaa ka mid ah? Cabdifataax, aada ugu mahadsantay su-aashaas, waa mid loo baahnaa. Muddo 12 bilood iyo 3 isbuuc ee dowladda jirta waa markii madaxweynaha la doortay, markii ra-iisul wasaaraha la doortay weli waa noo sii dhiman yahay. Dhankii maaliyadda, public finance management waxaa laga qabtay wax badan. Waxaa kalsoonidii lasoo celiyey IMF iyo World Bank oo hadda la shaqeeya wasaaradda maaliyadda, waxaa lagu qanciyey dowladda Norway inay si dhaqaale toos a dowladdii u siiso. Waxaa la hagaajiyey bangiga dhexe oo loo sameeyey qalab casriyeysan oo ka mid yahay Swift code iyo muxuu ahaa biometric system. Waxaa lasoo la keenay hay-ada caalamiga inay baaraan musuqmaasuqa dalkeenu ku jiray. In kale waa ay baareen, waxay beeniyeen musuqmaasuqii kooxda UN-ka ay soo sheegtay. Dhammaan arrimahaasoo dhan waa wixii maaliyadda oo socdo oo runtii aan isleeyahay dadaal badan laga sameeyey. Budgetkiiba baarlamaanka la geeyey, mushaaraadka shaqaalaha baarlamaanku bilna ma seegto, shaqaalaha dowladda, wasiirada, dhammaan iyo ciidankaba mushaaraadkooda si joogta ayay u baxaan 12 bilood lasoo dhaafay. Dhanka kale markaan kuu eego ciidamada, waatan kuu sheegay ciidankii degmo walba iyo gool walba ay tageen oo ku nagaadeen, xasilintii iyo nabadeyntii waa ay socotaa. Tababaro iyo in la kordhiyey mushaarkooda iyo iyadana waa dhan kale oo aan ku faani karno. Waxaan kaloo ku faani karnaa markii ugu horreysay dowladda madaxweynaha, prime ministerka, wasiirada ay tagaan gobollo fara badan oo la socota in la tagay Baydhabo, Beledweyne, Jowhar, Marka, Kismaayo, muxuu ah Galguduud, Gaalkacyo, Garoowe, dhammaan mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii inta tageen ay dadka lasoo tashteen. Waxaa socda maamuladii gobollada oo Beledweyne iyo Baay iyo Jowhar iyo ay ka mid tahay oo dadka golihii deegaanada ay soo dooranayaan la suubinayo. Waxaa kaloo markii ugu horreysay laga qayb geliyey shacabka Soomaaliyeed talada dalka oo 4 shir oo qaran Muqdisho lagu qabtay, laysu keenay tala Soomaaliyeed Soomaali maamulaysa ay ahayd oo laga daayay dibadaha la geynayo iyo dad ajaanib ah maaragtay noo waday siyaasadda. Waa markii ugu horreyso Brussels lala tegay compact Soomaali ay leedahay, Soomaali soo diyaarsatay maaragtay meesha wadda. Marka waxaan is leenahay muddada yaro 12-ka dhanka amniga, dhanka maaliyadda, dhanka isgaaridda, dhanka arrimaha dibadda, kulli iyo dhankii bilowga dhisidii institutionka wax badan baa qabsoomay. Mudan Injineer Iriso, waxaad taafeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaadna safar ku timid magaalada Nairobi, iyadoo xaalada magaalada Nairobina ay tahay mid kacsan kadib weerarkii 12-kii bishii hore lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate. Xaruntaasi waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 6 dameeyo, waxaana ku dhaawacmay boqolaal dadah.
كدولد أهان مدحوينها وهو كتعسي سفير كالصومالي وهو شبديك موقف كينا كو آدن مدام أي شيكتين أوركي على الشباب ودولد فدرال كاي صومالي شعب كالصومالي يتبدب كو مدام ضد بنالكنا الصومالي إنه يكونوا ليهين كموقف أهان دولد كينا ورر صباحا يهرد عاي شيكا يعني إن دادك قوحوتيكا ديب لو وعلنيو حريها قوحوتيكا نالحريو ديب لو وعلنيو دالكو دي موقف كدولد فدرال كاي صومالي عرماس كو آدن يواركي وستكيد كل هالمرنا نسكن رحسن بسم الله الرحمن الرحيم عبد الفتاح واركي وستكيد رنتي وحو دعدا آد وفولحن oo si barer ah in la socotii kooxal shabaab ayagoo ba suginba inay sheegteen oo runtii in adreemayso dibka ay u keeneen Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku waa la hadlay madaxweyne Uhuru Kenyatta uga tacsiyay sidoo kale shacabka in maartay ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka dhamaan dawladdu way ka tacsiyeysay waxayna sheegtay in kooxahan qasabadayaasha ay yihiin كو هير عالمي أباهن سي عالمي إن لولادة غالو أو سومالي كليا إسن كوكوبنين ميد كلو لكن إيدان أباهن أوحيطة هاي كينيا إن كوحاهن ألقاقح سيدو مركي هلين أما بلابين وحي 1998 كوهر حتى أفغانستان إي عراق إنتان أرموه دو بلابين مركا إن أنقا موحاو أحاوحن أهمن سنة هاي إن ميدن مدينو كينيا سومالي بي كجرتو كوحاهنو ميلو بسوود جيستو إن محو أهال إسكاقبتو Soomaali oo nabad ahna inay noqonayso Kenya nabad ah mid kale waxaan ayadana ka dignay in dawladda Kenya talaabada ay qaadayso falki dhacay darteed inuusan dib u keenin ama aysan Soomaalidu u noqonin dad target ah ama discrimination lagu sameeyo runtii arintaasna waxaan la qabnaa hay'adaha Human Rights Watch iyo Amnesty International ayagana ka hadlay oo ah cabsid ah in shakhsiga Soomaaliyeed oo shaqo ku lahayn oo isagaba waxa soo ceyriyay dalkiis ka soo waday yihiin kooxan nabadiidka ah oo shabaabka in haddana aanan maartay wax dhib ah loo geysan taasna aadan ugu hadalna dawladda waxaan rajaynaynaa in falalka qaarkood la sheegayna Soomaalida inaysan dib u dhicin mid kale runtiina madaxweyne Uhuru Kenyatta hadalkiis qodobadiisi waxa ku jirtay in Soomaaliya iyada markii hore ay gurigooda soo dhisaan anaga waxaan leenahay Uhuru Kenyatta waxay u baahan tahay in la kala saaro al shabaab iyo shacabka iyo dawladda shacabkii dawladdu waa kuwa doonaya inay nabadeeyaan Soomaaliya oo dhan inay maareeyaan kooxal shabaab ka saaraan waa kuwa u daneeyay shacabka Kenya si ay al shabaab dibdan halkan ugu geysan marka in la kala saaro cida sheeganeysa oo dhayso Kenyatu weyn Soomaaliya ka baxaan waa kooxal shabaab ee maaha shacabka iyo dawladda iyo shacabka Kenya iyo madaxdeedaba waxaan isleenahay in arintan ay qasab tahay in lagu midoobo la dagaalanka al shabaab oo isan naga dhumin naga leexinin maaragtay diiradda ah inaan kooxahaas maaragtay dibkooda iska wada qabanno waan gartay waxaa jiray wada hadallo u dhaxeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland waxaana jirtaa in hadana mar kale lagu balansay in isku tago dalka Turkiga wada hadalladaasi ka dawlad ahaan maxay sidee in la muuqdaan runtii iyadana waa mid dawladdu mar walba waxay aaminsan tahay in Somaliland habka keliya ee xal looga gaari karo inay tahay xal nabadeed mid dib u heshiisiineed mid wada hadal ah dawladduna meel walba iyo goob walba inay ugu tagto ee wada hadalahaas ugala qayb gasho walaalaha maaragtay Soomaalilandna waa wax waajib ah hadda waxaa bilaabatay in laga hadlo waxyaalaha fudfudud ee keeni kara isku soo dhaweyn kara labada dhinac waayo waa ognahay in muddo ah shacabka Soomaaliland waxaa lagu waday inay go'aan in maaragtay dhanka kana dastuurka iyo dawladduna in midnimadii iyo sovereignty hay-adaha UN-ka iyo African Union meel walba adduunka caalamkuna ay iyagana leeyihiin waa lama taabtaan haddaba si xal loo helo oo dadkaas loo qanciyo walaalaha si nabad ahna hadhow ay dhacdo in la isu yimaado waxyaalaha ugu horreeya waxay tahay bal in laga wada shaqeeyo isfaham iyo sidaan wada hadalnaa arimi hadda heshiiskii Turkiga waa la socotaa oo ujeedada ahaa civil aviation-ka ama duulimaadka hawada saadaasha hawada iyo in laga wada shaqeeyo in mar dhow ay bilaabato isdhexgalkii ganacsiga labada dhinac uu shaqeeyo in maaragtay horta la isfahmo ilaan annaga haddana isku qancinin Soomaaliland waxa u roon iyagoo Soomaaliland nimadoodii iyo haysta iyo federaalkoodii qaybna ka ah dawladda dhexe ma waxaa u roon inay gooni intay u istaagaan ay dawlad gooni ah noqdaan ay ka go'aan ummadda inteeda kale
arrimahaas oo dhan waa arrimo u baahan in weli la sii karkariyo, laga hadlo. Laakiin waxaan is leenahay bilowga wadahadalka inuu yahay mid keeni kara in labada dhinacba win-win situation inay soo baxdo marka ugu dambeysa. Okay, natiijada ugu dambeysa ee wadahadalladan haddii ay socdaan oo madaxda dalka Soomaaliya iyo kan Soomaaliland ay kulmaan oo wadahadallo ay sii socdaan, natiijada ugu dambeysa isleeda waa ka soo bixi kartaa qiyaas ahaan maxay kula muuqataa? Natiijada ugu dambeysa waxay tahay mid labada maamul iyo shacabka iyo keenta win-win situation oo ah muxuu ahaa wax lagu wada qanacsan yahay oo keeni karta in maaragtay hal meel laysku wada arko. Ma rabo inaan kasii hordhaco, laakiin ujeedadu waxay tahay dowladda Soomaaliya waxa ay rabto, aan ku sheego marka, dowladdu waxay rabtaa in walaalaha Soomaaliyeed lagu qanciyo wadajirka iyo midnimadu inay ka fiican tahay tafraaruqa iyo kala go-a. Waxaa la rabaa in lagu qanciyo in wixii qaladaad dhacay diyaar loola yahay si alaala sidii loo xalmarin lahaa, si alaala sidii loo maaragtay boogta loo dhimi lahaa. Waxaasoo dhan marka wax ku imaanaya hal maalin iyo labo maalin ma aha, waa ognahay. Waxay u baahan tahay adkaysi labada dhinac in wadahadalkana la sii wado, in qodax walbo iyo meel walbo soo baxdana tartiib tartiib laysaga qaado, ugu dambeyntii la gaaro meel labada dhinacba ku wada faraxsan yihiin. Shakina igama jiro inay taas ku dhammaan doonto. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaa ku daawanaya Soomaali badan adigoo ka faa'iideysanaya jaaniskan ay ku sii CCTV-ga caalamiga on cable. Maxaad ugu baaqaysaa dadku daawanaya? Bismillaahi raxmaani raxiim. Fursaddan waa fursad qaali ah. Shacabka Soomaaliyeed meel walba joogo waxaan leenahay, Soomaaliya maanta marxaladay joogto iyo marxaladii 22 sano ka hor aad bay wax badan isu bedeshay. Aada buu dadkeenii maaragtay u bislaaday midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada iyo nabaddu faa'iidada ay ku jirtana waa la arkay. Kooxaan Al-Shabaab mintidiinta ah ee aan dan Soomaali iyo dan diin midna wadinna meel baa looga soo wada jeesto, ayagana waa la wada arkay. Hadda marka waxay tahay 22 sano tafaraaruqii iyo kala go-ii iyo qof walbaba laguma dhamma intuu islahaa. Hadda in dowladda Soomaaliyeed iyo shacabku ay muhiim tahay in hal meel loo wada socdo. Dowladdu xirtaa 2016 inay doorasho dalkan ka dhacaan. Doorasho si ay uga dhacaan waxay u baahan tahay shacabka oo ka qayb qaata processkan la wado, oo ah dastuurka dib u eegis lagu sameynayo, maamul sameynta degmooyinka iyo gobollada, oo dadkii qurba joogta iyo dadka kale Soomaaliyeed oo dhan ay kusoo noqdaan deegaanadoodii, oo ay talo ku yeeshaan cidda mataleysa ama mas-uulka noqonaysa maxaa degmooyinkii gobollada. Taas ayay waxay haddana isu keenaysaa in la helo baarlamaan Soomaaliyeed oo ku yimid doorasho oo qofku soo doortay asoo og qofka kan waxa uu kuu qaban karay iyo waxuusan kuu qaban karin. Taasna waxay nagu keenaysaa inaan helno dowlad dimuqraadiyadda oo lasoo doortay. Shaki igama jiro ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay yihiin dad runtii adkaysi badan. In Soomaaliya oo dal qani ah oo laba webi xeebta ugu dheer adduunka, batrool iyo shidaal iyo kheyraad fara badan iyo xoolihii dhammaanba ay noo joogaan, in dadkeennu ay gaajo u dhintaan waa nasiib darro. Marka waxaan qabaa in wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna ay tahay wax keliya oo naga bixi karna dhibkana haysta. Aad iyo aad baan shacabkana ugu bogaadinayaa sida ay u taageereen dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana rajaynayaa inta dhiman inay ku dhammaan doonto si nabad ah, annagoo gacmahays haysano. Marka fursadaana Hon Cable TV aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Dawel, intaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wareysiga gaarka ayaan la yeelanay afhayeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Umar Cismaan Injineer Yariisow. Mar kale waan ku mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ee horta TV-ga Hon Cable. Barnaamijka waxaa wareysiga idiin qaadayay Cabdiftaax Maxamed Cilmi. Dhanka kamerada waxaa iga saacday Xasan Sheekh Umar iyo weliba Cabdicasiis Ibraahim Cali. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.